بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسيغاني ودرسيغي لباد وكم إذا دروستي أنوغا هالليني أحكام تكسابسن بشهر رمضان. درسيغان درسي كهري وحن كسو قادني وديار قروغا بشهر رمضان لو ديار قروبه. درسيغان نوحو كسابسن يهي حكم كصوم كرمضانك إيه فضائشة بشهر رمضان إيه صوم كيدو أوليه. إلهي سبحانه وتعالى عبادوينك هل نوع كمدقين سيدا الصلاة كلية أما الصوم كلية أما الزكاة كلية وحو كدقي أنواع كالدوان عبادوينك وحا كمدا قار قفك وحي وشعلا إنو كهرأة سيدا الصوم كوكالي وحي عبتانكي وحي عنتانكي وحيابين نفتو شعلين إني كهرتو أيال لقدق وحا كمدا عباداتك قار قفك إنو ديبا وحي وشعلا سيدا الزكاة أوكالي وحا كمدا عبادوينكي qaar laga rabo qofkii naftiisi iyo maalkiisi inuu hore oo bixiyo sida jihaadka oo kale. Ilaahay subhanahu wa ta'ala marka cibaadooyinka inuu ka dhigay anwaac kala duwan xikmooyin waaweyn ayaa ku jira oo ay kamid tahay naftu inaysan daalin hal shay kaliya hadii lagu waajibiyo oo la amro cibaadadii laga dhigo waxa laga nafti inay ka daasho markayse cibaadadan ka baxdo oo mid kale u baxdo waxay helaysaa naftii nashaad bay u helaysaa cibaadadii. Xikmadahaas waxa kamid ah امتحان قفك الامتحان هيو ما وحا نفتي سوچعشها كلية إيا هوديس أي ربطو أيو لا إيمان هيا مسا وحا كستو إلهي أمري أيو لا إيمان هيا وكمد حكمته وحا حكمته كمده قفك وحا لغيابا سنوينك أما عباداتك سنة قفبا وحبا أسهلا قفبا لغيابا إني أسهلا تهي إنو كن ركعتو كدو لكن هل درهم إنو بحيا نبقى يكو تهي وحا لغيابا قف إني أسهلا تهي كن درهم إنو بحيو لكن مالين إنو صوما أي نبكو تهي marka ilaahay subhanahu wa ta'ala naxariis oo naxariisanayo ayaa qof walbaaba wixii u sahlan inuu badsado ayaa fursad loo siiyay. qofkii salaada u sahlan tahay salaada ha badsado, qofkii soomka u sahlan yahay soomka ha badsado, qofkii sadaqada u sahlan tahay sadaqada ha badsado, qofkii fursad u helay cibaadaad kale inuu badsado ha badsado. sidaas ayaa maaragta looga dhigay anwaac kala duwan. soomka bisha ramadaan waa rukni kamida arkaanta islaamka, tiir kamida tiirarka islaamka oo shanta ah oo ah shahadatu an la ilaha illa allah wa anna muhammadar rasulullah. qofku inuu ku dhawaaqo kalimada tawxiidki la ilaha illa allah muhammadur rasulullah inuu qiro. waxa rukniga labaad waa iqaamus salah, salaadii inuu qofki toosiyo. rukniga saddexaad waa zakadii. rukniga afaraadna waa soonki bisha ramadaan la soomo. rukniga shanaadna waa xajki qofki awooda. marka waa rukni kamida arkaantii islaamka kamida weey. nabiga kaleey salaatu wassalaam wuxuu yiri buniya al-islaamu ala khams. islaamnimada waxa lagu dhisay shan tiir baa lagu dhisay. shantii tiir waxa kamida soomka ayaa kamida. qofkii bisha ramadaan waajibnimadeeda diida oo yiraahdo bisha ramadaan waajib ma aha ama aniga bay waajib iguma aha iyadoo waajib ay ku tahay qofkii diida qofkaas diinta waa uga baxaya waa lagu gaaloobay arrinkaas illa qofku inuu cudur daar leeyahay ma ahane oo qof mesela hadda soo islaamay oo kale ama qof meel diinta iyo cilmiga ka fog ku barbaaray oo aan warbahayn inuu yahay ma ahane oo cudur daarkaas loo cuduro ma ahane. soomku wuxuu ka mid ahaa shariicadihii hore ayuu ka mid ahaa oo ummadihii hore waa lagu waajib yeelay. ilaahay wuxuu yiri yaa ayuha alladheena aamanuu kutiba calaykumus siyaam waxaa laydinku farad yeelay siyaam kama kutiba cala alladheena min qablikum sida loogu waajibiyey oo lagu farad yeelay ummadihii idinka horreeyaba. marka diimihii naga horreeyay soomku waa ka mid ahaa laakiin diinteenna islaamka waxaa la farad yeelay oo la waajibiyey sanadkii labaad ee hijrada nabiga kaleey salaatu wassalaam. 13 sano oo nabigu uu Maka ku sugnaa lama waajibin soomka ramadaan lama waajibin. markuu soo haajiro Madiina u soo haajirayna sanadkii hore dhan lama waajibin. sanadkii labaad ayaa la waajibiyey soomka ramadaan. nabiguna kaleey salaatu wassalaam wuxuu soomay 9 ramadaan ayuu soomay laga soo bilaabo sanadkii labaad oo hijrada ilaa sanadkii 10aad 9 ramadaan ayuu nabigu soomay. bilowgii soonka waajibintiisa wuxuu ahaa ikhtiyaar buu ahaa. qofkii raba waa soomi jiray, qofkii rabaana wuxuu iska bixin jiray fidyadaas oo ah inuu qof miskiina uu qoodiyo oo ama qada ka bixiyo ama casho ka bixiyo. sababta taas ilaahay subhanahu wa ta'ala u sameeyay waxa weeye soomka waxa ku sugan mashaqo ayaa ku sugan, dadkuna diinta waa ku cusbaayeen. marka si ay u bartaan ayaa maaragtay hal mar laguma waajibine tartiib ayaa loogu waajibiyey. markii nafti ay baratay soomkii baratay ayaa waajib looga dhigay oo ilaahay markaa subhanahu wa ta'ala wuxuu ku farad yeelay
qof kasta oo awooda soomka inuu soomo ayaa lagu waajibiyay inuu soomo faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu ayaa ilaahay yiri qofkii bisha ramadaan jooga oo awoodi kara ha soomo fidiyadii iyo bixintii waxa la bixinay miskiinka la quudinayana waxay u hartay qofkii aan awoodin oo soomka awood u lahayn waayeelnimo ama cudur aan rajo laga qabin qofka inuu ka raysto soomka bilowgiisa ahkaamtiisa waxa kamid ahayd qofku hadii qorraxdu ay dhacdo oo uu seexdo kadib inuu waxba cuni karin ilaa maalinta labaad maqribkeeda dambe la gaaro hadiiba uu seexdo qorraxdu markay dhacdo waxba ma cuni karin marka waxa laga yaabaa qofkii haduu asagoon afurin xataa haduu seexdo maalinta labaadna waa ku xariirin waa la xariirinaya marka waxa dhacday nin asxaabta kamid ah oo la oran jiray Qays ibn Sirma al-Ansari ayaa gurigiisa yimid markaas uu wuxuu wax cashaahi ma jiraan markaas xaaskiisa waxay ku tiri waxba ma jiraan laakiin waa ku diyaarinaya intii cashadii loo diyaarinay ayuu seexday markuu seexday khalaas hada maalintaasi waa dhaaftay sidaas habeenka cuntadii ku dhaaftay maalintii labaad ayuu ku xariiriyay soomkii markii maalintii labaad la joogo ayuu suuxay oo la miyir daboolay waa diiday gaashi darteed ayuu la diiday nabiga ayaa loo sheegay waxa soo degtay aayadan wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr macnaha wala nasakhay arrinkaas oo waxa lagu nasakhay qofku habeenkii inuu iska cuni karo iska cabi karo ila fajrka dambe ooga dambe uu soo dhasho intaas in la cuni karo sidaas ayaa marka ahkaamtiisa kamid ahayd soonka ramadaan fadaa'il badan fadli badan ayaa loo sheegay sababtoo bisha ramadaan waa bisha soonka waa bisha qiyaamul leylka waa bisha quraan akhriska waa bisha naarta la iska xoreeyo waa bisha dambi dhaafka waa bisha sadaqada waa bisha albaabada jannada la furo waa bisha xasanaadka la laban laabo waa bisha ducooyinka la ajiibo oo darajooyinka qofka kor loo qaado sayi'aadka iyo dunuubtana lagu dhaafo waxa kamid ah fadligiisa inuu yahay bisha ramadaan soonkeedu rukni arkaanta islaamka kamida oo qofkii islaamnimadiisii aysan batoosayn ilaa in uu soomo maahane waxa kamida fadligiisa waxa kamida bisha ramadaan in ay tahay bilaha sanadka bisha ugu fadliga badan waa bisha quraanku soo degay waxa bisha dhexdeeda ku jira laylatul qadr ayaa ku jirta oo ka khayr badan 1000 shahr kun bilood ka khayr badan waxa kamida bisha dhexdeeda ku jira tobanka dambe al-ashr al-awaakhir ayaa kamida tobanka habeen u dambaysa ayaa kamida oo ah habeen aad iyo aad u fadli badan ramadaanka waxa weeye waa bisha dambiga lagu dhaafo nabiga kaleey salaatu wassalaam wuxuu yiri man saama ramadaana iimaanan wa ihtisaaba ghufira lahu ma taqaddama min dambi qofki bisha ramadaan sooma iimaan uu ilaahay rumaysan yahay iyo ajar dalab u sooma dambigiisa wixii hormar ayaa loo dhaafa bisha ramadaan ajarkeeda amal u bani aadamku sameeyo oo u dhigma ma jiro amal kasta oo bani aadamku sameeyo xasanada waxa loo lama laaba 10 jeer ilaa 700 jeer ayaa lama laaba qofka sida amalka uu wanaajiyay sida uu ikhlaaska ugu sameeyay hadba ugu sameeyay ayaa xasanaadka iyo lama laabku uu ka sii badanaya marka ilaa 700 oo jeer ayaa loo lama laaba ilaahay wuxuu yiri illa soomka maahani fa innahu li wa ana ajzi bih soonka ana iskaluhu ilaahay anigaana abaal markiisa anaana bixinaya marka soomka wax la mida ma jiro ilaahay wuxuu yiri yad'u shahwatahu wa ta'amahu min ajli qofki shahwadiisa iyo ta'amkiisa ayuu dartay uga tagay biyo ilaahay marka ana abaal marintiisa ana bixinaya ayuu leeyahay marka waa furso oo maarta qofku inuu qaniimaysto loo baahan yahay soomku wax weeye sidoo kale waa gaashaan wuxuu qofka uga noqdaa cadaabka iyo makaa'ida iyo hagarta shaytaanka nabigu kaleey salaatu wassalaam wuxuu yiri as-sawmu junna soomku waa wiqaaya waa gaashaan soomku wuxuu sabab u noqdaa dhowrsanaanta qofka iyo tahirnaanta uu ka tahiran yahay macaasida sida zinada oo kaleeto sida darteed ayaa nabigu kaleey salaatu wassalaam dhalinyarada u dardaarmay oo wuxuu yiri yaa macshar ash-shabaab dhalinyaroy man istataa'a minkum al-baa'ata falyatazawwaj qofki awoodi kara inuu guursado ha guursado waman lam yastati' فعليه بالصوم قف كان جور أودنا هل لازم الصوم هل لازمه فإنه له وجاء وحو إياه رفان بو إياه وحو كيرينا يا حيابيه كوحن باري لها زنائي وحلمي كوحن باري لها أيو كيرينا يا هالصوم أيو ير برك صوم كسداس أيو إياه سبب دور سنان صوم كوحوي سبب وحو نقضاء جنادا إن لقاقله الباب كاللي يرادو
باب الريان ليرادو وحير النبي عليه الصلاة والسلام إن في الجنة بابا يقال له الريان يدخل منه الصائمون لا يدخل منه أحد غيرهم جنة وحا كجر الباب ليرادو الريان وحا كقل ددك الصومن قفك لك مقلو وحال ليه أين الصائمون أو ددك صومنا مركز استاغايا markay galaan ay albaabkaas la xiraa cid kale kama gasho sababtoo dadkaasi maadaama ay ku sabreen oonkii adduunka ay ku sabreen albaabkan la yiraahdo rayaan oo qofku uu ka dhargayo cunto iyo cabitaan uu ka dhargayo ayaa lagu abaalmariyay maalinta qiyaamo oo oonku uu badanayo soomka fadligiisa waxa kamid ah qofka sooman naabta afkiisa saaran oo ka dhalatay gaajada waxa ilaahay agtiisa ka caraf badan tahay miskiga yani طيب كليراد مسكيغا اي كعرف بدنت الهي اكتيسه وا شيغاس انو ان دبسانينو لكن الهي اكتيسه wax weyn ayay ka tahay oo waxay ka caraf badan tahay miskiga ayay ka caraf badan tahay qofka sooman wuxuu leeyahay laba farxadood laba jeer ayuu farxaya farxadi waa midda ah marka uu afurahayo oo afurkiisa uu ku farxayo farxada laakiin weyn waxa weeye maalinta uu rabbigiisa la kulmo ayuu ku farxaya soomkiisa ku farxaya markuu arko abaal marinta weyn iyo karaamada weyn oo lagu karaameynay markuu arko ayuu ku farxaya soomkiisa bisha ramadaan waxa ku sugan sida hore u sheegnay laylatul qadr oo ka khayr badan kun bilood ka khayr badan nabiguna wuxuu yiri qofkii habeenkaas la yimaada qiyaam la yimaada oo bishaas habeenkaas nooleeya isagoo rumaysan ajarkaas ilaahayna weydiisanaya ajar ka tirsanaya waxa loo dhaafaa dambigiisa wixii horeeyay ayaa loo dhaafaa soomku wuxuu u shafeecaa qofkiisa saaxiibkiisa uu shafeeca nabiga kaleey salaatu wasalaam wuxuu yiri as-siyaamu wal qur'aanu yashfa'aani lil 'abdi yawm al-qiyamah soomka iyo qur'aanku waxay u shafeecaan adoonka maalinta qiyaamo soomku wuxuu leeyahay ay rabb mana'tuhu at-ta'ama wash-sharaba fashaffi'ni fi wuxuu leeyahay rabbiyow waxaan ka manciyay oo ka reebay cuntadii iyo cabitaankii baan adduunyada intuu jooga ka reebay ilaahu shafeecadayda aqbal aan u shafeecayo qur'aankuna wuxuu leeyahay منعته النوم بالليل فشفعني فيه ربي يو وحن كريبي هرددي هبينك وقرآن أخرس يا قيام الليل أيو كسو تشيدي شرية إله شفاعة إذا أقبل أيو إليها قرآن كينا إلهينا شفاعة إذا وأقبلها يا قفك الصومن وحليه هي دعاء لا أقبله ولا أجيبه أيو ليه هي مال والبا مال كستأو بشهر رمضان كمذا صومك وحكو السجن سيدوك له عافمات أي شركة وقصوجن لأنه قفك wuxuu ka soomayaa cuntooyinkii faraha badnaa oo maaragta calooshiisa u soo jiidi lahaa cudurrada u soo jiidi lahaa ayuu ka soomayaa marka sida ay dhakhaatiirtu sheegeen soomka waxa ku sugan caafimaad ayaa jirka ugu sugan tani waxa weeye waa faa'iido kamida faa'iidada adduunyada laga helayo adduunka laga helayo soomka ramadaan laakiin fadaa'ilka ukhrawiga oo maalinta qiyaamo qofka saa'imka anfacaya ayaa waxa inta aan soo sheegnay iyo ka badanba ayaa bisha ramadaan ku jirta ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwa bisha ramadaan la gaara oo soomka dhabta lagana aqbalo amalkooda laga aqbalo sallallahu alayhi wa sallam ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi